waxaa si guul ah ku soo dhamaaday xalfad ballaaran oo ay taageerayaasha xisbiga ONLF isugu soo baxeen. Xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay asxaabta mucaaradka ah ee deegaanka ka jirta, odayaasha dhaqanka, aqoonyaha ka dalka iyo qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray. Marti sharafka kulankan soo xaadirtay ayaa soo jeedisay khudbada mug iyo miisaan leh, waxa ayna dhammaantood muujiyeen ahmiyadda uu xisbiga ONLF u leeyahay bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan: Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi lmursaliin sayidina wanabiyina muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah in aan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan lagu xusayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay heshiiskii taariikhiga ahaa ee jabhadda xoreynta ogaadeenya ONLF iyo dowladda Itoobiya ay kala saxiixdeen. Heshiiskaasu wuxuu shacabkeenna u leeyahay macno gaara oo qof kasta oo deegaankeenna ah farxad geliyey. Waxaynu ognahay in deegaankeennan ay dhibaato fara badan iyo halgan fara badan oo taariikhiga uu soo galay wuxuu noqday deegaankeennu mid dagaal iyo colaad ku tilmaaman. Wuxuu heshiiskaasu soo afjaray colaadii hubaysnayd ee deegaankeenna ka jirtay ayaa soo afjarantay. Waxaan jeclahay markaasi inaan u mahadceliyo dhinacyadii ka qayb qaatay heshiiskaas hirgelinteeda oo ay ugu horeysa jabhadda ONLF u aqbashay. Mahad bay mudan yihiin. Waxaan maqlaynaa markaan suuqa joogno ONLF weyse soo dhiibtay, maxaa heshiisu ay qaadatay, waa maxay waxa loo ogolaaday dad leh. Hadalkaasu hadal xaqiiqda ku salaysan maa, waxay qaadatay wax la qaato wixii ugu qaalisanaayay qaadatay. Waxay qaadatay inay halgankeeda inta ka dhiman ay si nabadgelyo ah oo sharciga dalka waafaqsan u wadato. Waxay ahayd go'aan qadhaadh oo taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay in ujeedooyinka iyo himilooyinka shacabka deegaankeenna dariiqa qudha ee lagu xaqiijin kara inuu yahay jidka ay qaadatay waan ku boogaadinaynaa. Waxaan jiri doonin wax astaan gaara loogu dhigo hebel baad ka tirsanayd iyo ONLF baad ahayd iyo urra mucaarad oo nabadiidaa tahay ayay soo afjartay. Waxaan markaasi jeclahay inaan kula dardaarmo go'aanka ay qaadatay isagoo go'aan aad u adag ahaa, haddana marxaladda ka soo horsaysa ee gelayso ma aha marxalad smuutha oo wax waluba u hagaagsan yahay. Turunturooyin fara badan ayaa ka hor imanaya. Waxaa loo baahan yahay in go'aanka ay qaadatay ku adkaysato dhammaan wixii turunturooyin ah ee ka hor imanaya, ee jidka ay qaadatay in lagaga leexay doodanayana ay adkaysi u yeelan doonto ayaa rajo weyn ka qabaa. Waxaan idin xusuusinayaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلهي بقى محدث كله إنه سهل أي كل كان كد بحان أمه هد علينا يا مضحضة مامولك أرورك أو أنا لف حفلة شرفت بلان قبتي يقول بالدقيان ما لنتي هشيسكي نوضع إتوبيا لصحيح ذين waxaan leeyahay waxaan arki jiray dabaaldegyo kale oo ay noo qaban jireen niman hore oo Highlandis oo xagga ka yimid oo maxay ahayd gimbood haya miyah. Marka inaanu xaflado aan leenahay aan qabsanno nabad aan anagu doonistanada ku qaadanno u dabaaldegno tu aan diinay u dabaaldegno waxay tusaysaa go'aamadayadii ummadda inuu wax gacanta ugu soo noqday, yana wada dhannaanin
لكن وح صار لابته وحن لها هاي ورور كأو ونلف وإن كوه بليننا حفلة دن ما أنت شعب كي ورور هذا بكون ارتقادين رمتي وحن لها هاي هل جن كي قريجة هدي اللي جاي يمد هل جن كي قلن كي حقوق ضاب الله وضي سيدا درتت وحن لجاي أبا حداد دجال كي كوف يعني أنجرت الدور كا إن كان وكش قبته كدجال كحل شيء بيسكها أجندون وهو عطايا قبل ما دوم بوها وحل قبرين يقول اللي تريد يوها فلسفة كلو بدنا ما بحنين لكن ما أنت ماشى أتصور عشان وعمل مكري إصدب مر تلافته كحناجين بقول شيء برضو يمانع إسا سيدا درتت ومرحلة وباهن إن أي نسي سيدي هرك بدن أن إن شاء الله تعالى ولا تعامل الله حوكي هرك بدن الله صار سيدي لو مرحلة ما رين لها مرحلة وحن سلها هاي نبدي كذب سؤال بقى إنه تعالى أن وباهن هاي مجتمع ونجلس وجينا كجوابنا سؤال شو حيله ذا هاي محوية هاي مشروع عن نبدي كذب عن قبنا إنه إلا أن دجان كن ولي جي مصو مرن استوى الحب ذي كذا عين من دورك مرة أو أنا لف مذحك هاي دجان كأنا قاعد دورك كوجي رأي حب ذو الدين مرة أنا قلنا مننا أو أنا لف بحب ذو الدين حتى ما أنت حال كأن كوجي رنا ولي جي إنه مصو مرن إن ما أمر وجرة عن حب ذي دعيني محوية مركها تقرشها إنه سؤال شاس وحرم علينا يا جواب تيدو وشالن تجا مو حوين إنه هري لا ورغم السياسة ذي دجا حزب قانون ألف عاد بيوم حسنيهين قوان قابضن يا شركن يا مناسبتن يا حسيتان كي إشيس كي كوي لباتن كي بيشي سيد دا لابا كوني سيد توان كي أكتوبر أي كوسوس هايحين دالك اليوتيريا أو أي نبتيريا دقاتين أيجا أودنا هنا هيا dad kooda deegan kooda diintooda intaas oo ayadoo intaas oo dhan oo meel laga dhacay diinta meel baa laga dhacay oo waa la kufsaday dadkan oo meel baa laga dhacay oo anshaxoodi iyo sharaftoodi baa lagu tuntay dareenki iyo damiirki baa dhintay dadnimadii iyo wax walba uu isbedelay salaadintii iyo qorasha la galiyay oo waxa weeyaan salaadinimadii iyo gandhaqabeedkii waa laga bedelay gabdhihiina anshaxoodiya sharaftoodiya dignitigoodi baa meel looga dhacay aqoonyahankiina meel baa looga dhacay dhalinyaradiina meel baa looga dhacay dhaqaalihiina meel baa looga dhacay si walba dalka waa loo kufsaday maadaama ay u dhib ka dhacay inay ka tanaasulaan oo ay nabad qaataan aad baan ugu hambalyeynayaa inta markaan ka soo gudubno hadaanu nahay axsaabtii waxaanu diyaar u nahay oo la garab taaganahay ururada dhamaan dadka deegaanka ku nool deegaankeena gaar ahaan in aan noqono dad walaala oo Soomaali wax ka hooseeya aan marnaba ku qancin xisbiga FEB wuxuu diyaar u yahay oo la garab taagan yahay oo aqli iyo cilmi iyo aqoon bay isugu dari in aan lagu qancin wax ka hooseeya magaca Soomaalida ama deegaanka Soomaalida sababtu ay tahay waxaan aragnay xaqiiqooyin dhab ah oo yaala oo qoran ama qarsoon oo national level ka ku duugan oo idin ogeyn dadkiina badan in badan oo kamid ayna ogeyn alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'd والصلاة والسلام على من لا نبي بعد لا شرف على الإسلام لا شرف أعلى من الإسلام ولا كرم أعز من التقوى ولا شفاء أنجح من التوبة ولا لباس أجمل من العافية الحر حر وإن مسه ضر لا تسقني ماء الحياة بدلة بل أسقني كأس الحنظلة بعزة هاي ورابين بيها دعضة يا قرموك يا بلا عدة أنا ودلة وعادي وراب الساعة أنا حرة قلاس قرط ميراد أو خداد أنا حرة وكرامه وشرف إلهي ونسي ربي ما نوحمدين نقوله الحمد لله الحمد لله دهر
كان وهولكي رجي يقول ريبا شيغي وهولكي هالكن عن دانيار كوكما مع جيت كفول اللي باحو ناش عافكو قوقري هالكا وحافة دي لقبور لباشرنا هالكا نوتا قنائين شعبك وحال لي دي كاو هون لفا سو قاعد ميرانا كورتاقا شعبك يكتشيك سحن با نلوغ علي نلوغ انتلي كما ديرانا يوحادي لعاق تورنا جنرال اذيقا عونا دالكا اذيقا نعيدين كهي هوبكي اونا لف حدود كسيرو سو دافتاي اذن كورتاقا انك امريكي قرب عاد سو قاعد فاس اسبان مقالن هلك اما نكعلن انت كالي اذيكا مسؤول كار أماني شرف بقرك عليه ما أنت دلني يرى النادي يا ضياش النادي يا سياسينتي إن هذا ما هلك هو اللي تشوجان وعتبر السوقان المرحلة السوقانة أنا اللي فعل بان ليه دولتنا هل بان ليه شعبنا هل بان ليه وأنا دلني يروبه هذا البدر ما كره كرو و وان وان اللي يروبي واستعاره أورا لف عليه أورا لف ينن بعوي بنن نن جل اسمار السهامي كي ورابا النقطة يعني الميل ده جي يوي من الميل ده جي عروري عروري رارا يا هست أسوى صورة بالأدمي عود ماشي العيال كورابا كون يهدقني ما لها كره ودق عوام بامبري يا بود لكن حكده ما يك جوري هبينكي يويلكي ويليش وفعنا كربحي وغاتي وكذب أرده وقادواي قلبت الدنبو يمي ورمال ورن وحاشي يسيما داعي إنك أربا يقول لعلي ويل بحال اللي تغي وان قادي كروي ورامي إبا معماهي وحوري شليتو وعاد عرين حميد حالينا وعاد أرد الرئيد إلا ساويلك اللي عري وقادواي هذا نواد القذنطة هذا نواد القذنطة ولي ما هذا فهمين بأنك عررت عونا هنا عنك قول بيئتا هاي إنا نماد حفلة أورك ONLF ما أنت كده عي مقالة جيكتيغا ومركي صدحات أنسلية هاي وانكسوا قيب كالشير نوعا وكاليتا الحمد لله أنا هدو حلقات شوغا أفريلا تكي سبتمبر أيام ودن كسوا قلي تاريخ المركي يقوه الرئيسي للكو يوان أركي هاي رندي dadka qaarkii way dareemi karaan aadan xadiis Allah uu naxariistay ugaaskiina qaaliga aha oo noloshiisa halkan ku soo dhameystay wuxuu u huray ugaasnimadiisa iyo taariikhdii jirtay inuu halgankiisa dadkiisa uga baxo oo uu halgamo noloshiisa ku soo qaatay wuxuu ku geeriyooda Allah uu naxariistay marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay tolkay inaan hor joogo dadkeegii Soomaaliyeed dhamaan ee u halgamay taariikhdan ee naftooda u soo horay agoonta hooyooyinkii caruurtoodii ku waayay ama wiilashii dhaleen ku waayay ama Soomaali oo dhan ba intii qadiyadan u soo halgantay maanta waxaan leeyahay guuleystaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa waxaan jeclahay meel kasto joogtaan Soomaali inaan idinku xuso maaragtay taariikhdii iyo dadaalkii faraha badnayd ee aad u soo marteen maanta kaara mar dhawaa dareemaysaan kaara mar dhaw wax kale nagu ahayd markaan dibadaha joogno waa dhabarkeena weey taariikh fara badan baa laga soo maray halgan fara badan baa laga soo maray maantana waa waxaan u taaganahay magaalada JIGJIGA aan u joogno iyo dhulkeena aan dib ugu soo laabanay macnaha dad fara badan oo ilaa malaayiin ah yaa dadkeena qaxooti ku noqday meel baba hadda is weydiiso labadii qof ee wada dhalatay maanta isku meel kuma wada nool mid baa Djibouti jooga mid Kismaayo jooga mid Galkacyo jooga mid Nairobi ku maqan yahay kuwa kale tan Yurub iyo Mareykanka ku maqan yahay waxaas oo dhan waxay ahayd halkankeena faraha badnaa oo ku weynay dad fara badan iyo dhiig fara badan oo ku horay aan u hurnay maanta ayada taas keentay inaan maanta halkan joogno oo aan maaragtay aan ku damaashaadeyno gudoomiye ku xigeenka jabhada wadaniga xorinta ogaadeen yaa ahna ku sisimaha gudoomiyaha mudane daahir maxamed cali daahir basto ayaa kulanka ku soo xiray khudbad uu kaga hadlayay dhinacyo badan waxaana gudoomiyuhu yiri sida tan taasi markaan inta kaga gudbo mudanayaal yamrooyin akhyaarta sharafta iyo qiimaha leh ee kasoo qayb gashay xafladdan waxaan marka koowaad idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka xiga waxaan u duceynaynaa
نفطات مركة حقة وحنود عين إن نفطات هرياش يدي كذا وهري دل كذا ضد كذا يدين كذا وحن سلام سلام نمو يمد هالجناد بقدر إن حاسسك يا أقانتي أي كتجان هري يا جدال بضدك أشهد دلكن إن نفط هذا أبحيه sidoo kale waxaan siilan u direynaa naafadii iyo guud ahaan naftooda horayaasha nool ee u soo dhawraadeeyay qadiyada shacabkooda iyo halkamayaasha ONLF ee ku sugan gudaha iyo dibad intaba waxaan mahad gaar u direynaa madaxda halkan fadhida ururada bulshada ururada siyaasadda xisbiyada kala duwan iyo shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee halkan fadhiya intaba. Waxaan iyagana salaamaynaa madaxda dhaqanka ee goobjoogka ah. Waxaan salaamaynaa madaxda ONLF iyaguna ee laga soo qabtay magaalada Qabri Dahar kuwaas oo aan leenahay waan idin garab taagannahay ee sharaf iyo kalsooni ku jiifa waxaan leenahay ka soo qariyay magaaladiinnii waxaana la joogtaa dalkeenna markaan intaa ka gudbo mudan ayaa la mar weyn jawxa iyo dowladda Itoobiya waxay heshiis wada galeen 12-kii bishii 10-aad 2018 nuxurka heshiisku waxa uu koobayay in si wada jir ah laysula qiray sababihii dhaliyay dagaalka muddada dheer soo socday loona baahan yahay in laga gaaro xal waara oo nabad ku dhisan in jawxa joojiso dagaalkii hubaysnaa Itoobiyana xurmayso xuquuqda dastuurka Itoobiya ee hadda jira ballan qaadaya inta waxa si xor ah oo nabad ku dhisan u fushato ujeedooyinkeeda gaarka ah loo abuuray loona aasaasay sababtooda in cadaadisku in guddi isku dhaf ah oo ka wada hadla wixii khilaaf ahaa ee jiray la dhiso in heshiisku yahay mid istaraatiiji ah oo lafna ay ka go'an tahay inay nabad ku gaarto himiladeeda guud ee u danaynaysa dadkeeda muddada dheer halganka ku soo jira muxuu muujiyey heshiiskan isaga ah waa markii koowaad oo ONLF oo shacabkeeda mataleysa iyo Itoobiya yeeshaan wada hadal dagaalka lagu joojinayo taasoo ah aqoonsi sharci ah oo qiraya in shacabka Soomaaliyeed xaq ka maqan yahay jabhada ONLF ay xaqas daba taagan tahay inay Itoobiya caalamka u sheegtay inaysan jawxo argagixiso ahayn diyaarna u tahay inay heshiis la gaarto iyada oo xaqa shacabkeeda si nabad ah ku raadin doonto heshiiska oo ka dhacay dal dhexdhexaad ah dowlad kalena ay goobjoog ka ahayd in heshiiska ay ka qayb qaataan madax ka tirsan deegaanka iyo kuwa federaalka kaas oo sal u noqday in maanta dadka Soomaaliyeed nabad ku wada nool yihiin maxaa ka dhashay heshiiskan in la helo nabad ay dadka Soomaaliyeed kaga badbaadaan cadaadiskii dilkii xariggii cunaqabateyntii ganacsi iyo samafal ee lagu hayay muddada dheer inta waxa ay dalka gudihiisa ka dhaqdhaqaaqdo qaybna ka ahaato xoogaga siyaasadda ee geeska Afrika iyo dalka oo dhanna ay xafiisyo ku yeelato.
إن ددك كبرك عيد الكودة ديبوسو نقضان وحا أي ولي هو شودي سعطا لنا السوغيا لغانا السوغيا فدرالك إن أي دولدة يا دولدة ديغان كبا هير قليان كو إن أي حول قليان الفتن واحد متي بلوغو ايغيي هشيسكي لبا سنة كهر دحماري جفهاد ودنيغا حورين تاوغادين يا يا دولادة ايتوبيا ايا لغو قالا ديغيي ويحي شعبك صومالي دا وقب صومي يا وحا كدمن